maanta kale 14kii Oktoobar 2017kii waxa ay ka mid tahay maalmihii ugu madoobayd ee soo marta taariikhda geyiga Soomaaliyeed. Waa markii uu dhacay qaraxii Soobe magaalada Muqdisho. Waa maalin xanuun badan, waa maalin hooyo kasta oo Soomaaliyeed qalbiga ku weynayso, waa maalin qoys kasta oo Soomaaliyeed dhaawac soo gaaray. Iyadoo aan ognahay olorreenka hibashada iyo xanuunka la taahayo, iyadoo weli qalbiga laga tirin, ayaa haddana waxa aan dareenkooda wax ka weydiin qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Walloweyn iyo siday u arkaan maanta kale. Haddii aan ka hadalno 14kii Oktoobar, hadda horta kagama gaarno inaan kaga hadalno. Waa maalin aad u weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ee wada qeyrootay, waa maalin ummadda Soomaaliyeed oo maxaydo dhiiggooda daatay, waa maalin aad u maxaydo inagu weyn. Khaasatan aniga haddii aan ka hadlo dareenkayga ku aadan 14kii Oktoobar, wallaahi maxaydo maalinku dhacay qaraxaasi, waxaan maxaydo kaag dhawaa agagaaraha maxaydo Soobe. Waxaan u dhawaa hotel la yiraahdo Ambassador, agagaarkiisaan ka dhawaa. Xitaa maxaydo eeriyada uu qarax ka dhacay iska daayay meesha annaga joognay, maan ka dhibeen xitaa waxay noqotay meel lagu wada yaaco ama maxaydo dabaqyadii meesha ku oolay xitaa soo wada daata gebigoodaba. Marka waa maalin maxaydo aad inoogu weyn, ka Soomaali ahaan, ka dhalinyaro ahaan khaasatan. Annaga haddii aynu nahay baxda caafimaadka, marna walba ma ogolin maxaydo ummaddeenna ama shacabkeena inay waxyaabo soo gaaraan. Khaasatan iskaba daawo maalinkaas. Haddii aan ka hadal, horta laguma soo koobi karo wixii dhacay 14kii Oktoobar. Waa maalin shaqsi walba Soomaaliya ama ku hadla magaca Soomaaliga noocu doona ha ahaado, gobol ha joogo, miyi ha joogo, dibadda ha jiro, waa maalin maxaydo aad ugu weyntaa. Xitaa qofkii iskaba daawo qofkii ku sugnaa caasimadda maxaydo Soomaaliya, Muqdisho. Aniga hadda maalinka ficilka u dhacaysaan maxaydo ka dhawaajiyay, waxaan ku sugnaa Muqdisho. Maanta iyo adinkaad i wareysanaysaanna maxaydo waxaan joogaa meel gobol ah oo maxaydo Walloweyn. Marka shaqsi walba ama maantay maxaydo dhalin walba markaad aragtid way iska qeyraysan yihiin. Waxay la qeyraysan yihiinna wax kale maahan. Wixii maalinkaas dhacay ayay u dulqaadan la'yihiin. Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, aniga ma ka hadlayo maxaydo mucaaradii maxaafada midna, waxaan ka hadlayaa ummadda Soomaaliyeed. Dhiig qof walba ku jira dhiig Soomaali, waxaan leeyahay war ummadda maxaydo ha laga daayo wax lagu wado. Ummadda maxaydo dilka qaabdarada loo geysanayo ha laga daayo. Soomaali baynu nahay, waynu wada dhalanay, waan isjecelnahay. San haddeer isku jecelnahay, isku jeclaano, wixii dhiba, wixii problema shacabkeena maxaydo inuu ka deyno. Marka waxaa iga codsiya maxaydo igana dardaarana shaqsi walbo ama maxaydo dhalin walbo ku hadlaya magaca Soomaaliya in maxaydo iska daayo musuqmaasuqa iyo waxyaabaha qaabka daran ay ku wadaan shacbiyadda. Hadda ujeedkaygu maahan inaan qof target ka dhiganayo, waxaan ka hadlayaa magaca Soomaali, waayo wuxuu waxay taabanayaan jinsigeeni, annaga asalkeeni. Sidaa darteed, marka waxaan u baahanahay mar walba in maxaydo xaalad walba taagan aan ka hadalno. Tusaale ahaan, maanta waxay ku adkaysan tahay 14kii Oktoobar. Waa maalin aad nagu weyn. 14kii Oktoobar waa laga hadlaa, hadii la yiraahdo maxaydo hal iyo laba loogama hadli karo, waxay u baahan tahay maalmo, saacado. Marka insha Allah, inkastoo dareenkaygu hadda aan sii jeclaa in maxaydo waxyaabo badan aan kaga hadlo, waqtigu sina saamixin awgeed. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku baraarujinayaa shaqsi walba oo Soomaaliya, maalinkaas waa maalin u baahan in laga qeyroodo, waa maalin maxaydo aynu bahdilinay. Xaqiiqdii, dhalinta Soomaaliya waa maalin nusqaan ku yimid, ilaahayna ma nusqaamiyo. Marka waxaan baaq u dirayaa shaqsi walba oo Soomaaliya, waxaan leeyahay war Soomaali baa tahay, Soomaali baynu nahay, waynu wada dhalanay, isku dhiig baynu nahay, isku dhacaan baynu nahay, iswalaalano, wixii dhiba shacbiyadeenu maxaydo aynu ka joojino, intaasaa iga dardaarana. bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu joognaa maalin oon xusid mudan. Waxaan joognaa degmada Walloweyn, khaasatan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan leeyahay maanta waa maalin murugo leh, maalin xusid mudan, maalin u baahan in Ilaahay loo baryo marxuumiinta ku geeriyoodeen 14kii Oktoobar. Marka waa maalin murugo mudan ummadda Soomaaliyeed meelmeeshay joogaan. Waa maalin mudan in la xuso oo hataa shaqooyinka loo joojiyo ama ii sheegay loo tiiraanyoodo. Maxaa yeelay hooyo badan baa wiil ku weysay, hooyo badan baa gabar ku weysay, hooyo badan baa naftigeeda ku dhimatay, ku geeriyootay maalintaas. Alxamdulillaah, Ilaahay baa ku mahadsan. Alxamdulillaah, kolba waxay ahayd amuur qoran bay ahayd, laakiinse maalin aad iyo aad shacbiga Soomaaliyeed oo yacnii dhaawac weyn qalbigooda soo gaarsiiyay bay ahayd maalintaas. Haddii uu nino dhalinyarada degmada Walloweyn, may baasin lenaha qarahii oo ku dhiyaayay Muqdisho Soobe 14kii Oktoobar. Qarahaas qarax tiiraani la wahay. Haddii inu bulshada iyo dhalinyarada degmada Walloweyn qaraxaas oo kale, qarax oo aada umudda oo tiiraanyo geliya waay,
qaraahaas insha Allah umudii ka dhimay kelimati am ka geeriyooti am ka naaf ka nagati ya taasiif u diibane intii ka dhimati ilaahay naxariis jeen Allah xasiyo intii naaf ka nagatine ilaahay adduunyo aakhir ayayna ilaahay allahina dhab dhibdhaamo gaaga taasi ugu diraane intii ka dhimati 14kii October intii ka dhaawacantii ilaahay dhaawasho naama maylana gaaga dhalinyarada heer walbana diin eno taasiidaas iyo diraane maylana Soomaaliya hamidoodo Soomaaliya hal hanagato iyo siilana marka wabillahi tawfiq salaam ummada Soomaaliyeed oo salaama ay meelo joogto waxaan ka xumahay 14 October sanadka 2017kii maalin mugdi ahayd maalin ilmo badan agoontoowaan ay ahayd maalin hooyooyin badan gobolameen ay ahayd maalin oo aad xamaasad bini'aadanka la soo koobi karin ahayd maalinta Soomaalida ma iloobi karaan maalin iloobi karaan maaha waa maalin nabar weyn noola geystay waa maalin dad badan oo Soomaaliyeed dhamaadeen marka waxaan ka xumahay musiibadaas weyn inay ka dhacdo dalkayga ummadeeda ay ku baabado aadan ugu xumahay ummada Soomaalida waxaan leeyahay gacmaha isqabsada guul ay rajaynayaa